بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبة قادي قاك وصدوا هذا موضوع سلك وصدوا هذا موضوع نعزم إن شاء الله تعالى وحنقال لدونا دين كوكس وكد بنا إياه ما حين قول إيسا هديئات مركز كوريوتيد قبري زوج كاكا أما نين كاكا وهوين أي كالي مركز كولا قرسدي هديقنا أتكد البطي إنو كفرو سدا إمام إبن سيرين ومركز كوكوري كتب كيسا تفسير الأحلام أي كبير كاكا. موضوعنا يا إن شاء الله تعالى إذا سوقت بنا يا صاحب الدقارقة هدو ربي سبحانه وتعالى ويرهدو إنت كوري ساكوسا لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. كسو دوادا صاحبي المركلة إن شاء الله أنكو كبلا بينا مقع الله سبحانه وتعالى بسم الله وحان كوريو دي زوج كيغا بانين كيغا اويلا قورسدي كدبنا آن دالبادين لاي فرو واميد كمي داريوينكا اي مركاسي اوتي ما ضحب لاسي سونو نقشلة مركي اي جران خلافات زوجي رحدودو كجرا سودو كالوحا سورة قلا إن اي مركاسي اي اركتو يدو نلو دي جنس كحاسي لان كنول حالات كاس امريوين كاسي حرير فرابادن لما لهان واقع نلوش هذا كجرسيد موضوع عنا اياكو قسو قدبنا ان شاء الله ciwaanka koowaad waxaan ku riyooday zoojkayga ama ninkayga oo ila guursaday kadibna aniga aan dalbanayo inaan in la ifro waxay leeyeen culimada mufassirin al-ahlam in dareenka haweeneyda dareemayso qalqal xilliga xiriirka zoojkayda ama xiriirka ninkeeda kala dhaxeeyo waa mid markaas ugu wacan oo in badan oo kamida markaas ay soo noqonayso ama ay arkayso riyooyinkan oo kale taas oo baahan marka inay si weyn uga fikirto laakiin hadii ay ku jirto nolol markaas nolol wanaagsan riyadan marka ay arkayso macneedu waxa waayo waa tacayl weyn inuu san isaga rabin markaasi haweenay iyadaan ahayn inuu san doonayn hadii aragto iyadoo dalbanaysa in la furo waxay la micno tahay inay mar walba aad ugu dadaalayso in ay markaasi sameyso waxyaabo ninkeeda ka dhigaya saaciid ama mid faraxsan oo aysan ka dhigaynin markaasi mid caraysan ama ka caraysiisa sida in markaasi ay kasoo degato qaar kamid a markaasi isla weyni ama kibriya ayda ku jiray isla arrinkiisa ama wax isaga ku saabsan ogeyd sidoo kale waxaa lahaa waxay calaamadu tahay inay xaqiijinayso waxyaaba niyadeeda ku jiray ama ay ku taamaysay oo ay ka cajistay oo markaasi oo ku saabsan tusaale ahaan in uur oo kale inay dhasho oo kale taasoo mustaqbalka dambe ka dhigaysa inay aada u faraxdo sidoo kale waxa ay taasi u noqonaysaa tilaabo markaasi cad oo inay xaqiijiso oo wax walba oo markaasi ay rabtay dhanka ninkeeda ay ka doonaysay si ay u noqoto haweenay ninkeeda raalli gelisa sidoo kale waxay calaamadu tahay inay dhammaanayso marxalad dheer oo khilaafaad ah oo iyaday ninkeeda u dhexeeyey laakiin hadda la joogo sidii xaaladda ay u degi lahayd oo jawiga uu u wanaagsanaan lahaa mashaakishina ay u dhammaan lahayd waxaan ku riyooday zoojkayga oo ila guursaday annagana aan dalbaday in la furo sida ibnu siriin uu leeyahay ibnu siriin wuxuu leeyahay aragtida riyadan waxaa lagu ictibaariyaa sida ay u wanaagsan tahay markaasi sida ay u saytaraynayso gacanta ugu dhigayso nolosha haweeneyda riyada ku jirto allah subxaanahu watacaala uu ku nimcaysiin doono oo uu ugu deeqi doono awlaad ama dhurriya saalixa taasoo indhaheedu ay ku doogsan doonaan haddii uu jiro ciriili maaliyadeed oo mucayara ama faqri ay uu jiro oo markaasi mustaqbalka waxaa la rajaynaya insha allahu tacaala riyadan inay u xambaarsan tahay arrimo farxad oo kadisa taasoo ku saabsan kasbi xoolo xalaala inay kasbanayaan mashruuc ama ganacsi cusub oo ninkeeda uu maamulayo haddii aragto nafsadeeda oo inaysa murugada darteeda furitaanka ninkeeda darteeda uu furaayo dhab ahaantii haweenay waxa weeyaan aada u jecel waaye waxay aada u jeceshahay inay cusboonaysiiso nolosheeda wax walba oo karaankeeda ahna sidii ay u ilaashan lahayd zawjkeeda aada ugu dhowaan lahayd ay samaynayso laakiin haddii uu zawjka uu yahay saaxibulxulmiga qofkaasi waxa uu xaqiiqaa waayo oo uu gaari doonaa hadaf mucayana oo in badan markaasi uu ku dadaalayo
tafasiirta ugu muhiimsan ee furitaanka ama riyada furinka zoojada. Waxaan ku riyooday zoojkayga oo ila guursaday oo i furay. Saas ay riyadu su'aasheeda leedahay. Waxaan lahaa tafsiirka furinka waa calaamad fiican. Dhab ahaantii waxaa lagu ictibaariyay in qofta riyadu ku jirta uu fiican yahay doorashadeeda ay dooratay markaasi waxyaabaha ay la kulmayso isla waqtigaasi doorashadeeda hawsha ay ku jirto. Waxaan ku noolaan doontaa nolol sacaad oo farxad leh, nolol degan oo zoojkeeda kula noolaanayso oo aan jirin markaasi wax khilaafaada ama wax dooda aysan dhexdooda ka dhicin. Sidoo kale arrinkooda farxadda wuxuu gaari doonaa meeshii ugu saraysay. Waxay dareemi doontaa farxad, raaxo, qalqal iyo tabatur kadib horey u dareemaysa. Waxay noqon doontaa mid markaasi gaar ahaan camalkeeda daraasaadkeeda mid dhammaystirata oo nolosheeda ku xaqiijisa si saxa u gaarta. Laakiin markii la furo haddii ay qayliso waxaa jira wax ay isku dayayso inay qariso, laakiin waqti uun banaanka u soo baxayo waa inay markaasi ay u diyaargarowdaa, ay isu diyaarisaa sida ay markaasi u waajahi lahayd khaladaadkeeda, iskuna dayin markaasi inay markaasi marmarsi u samayso xaalad kasto ha noqoto ama mushkilada si kasta u noqotoba. Wuxuuna noqonayaa markaasi xalkaasi siday u gaari lahayd mid adag oo uu ku dhusaan doona. Sidoo kale waxaa lagu ictibaariyaa aragtidan xeerka u gaarsiisan yahay ikhlaasnimada zawjkaasi zawjadiisa uu qabo, sidoo kale inuu aada markasta uga baqo aada u weyn markaasi dareenkeeda, sidoo kale inuusan u ogolaanaynin nafsadiisa inuu marba ama mar uun inuu ihaanaysto oo dhibaato u gaarsiiyo u dulaysto. Waxaan ku riyooday zawjkayga oo ila guursaday anigoo lay qasbaya. Qaharka ama qasbida waa in haweeneyda ay riyadeeda ay ku dareento weeye macnaha iyadoo la qasbaya. Dhab ahaantii qaharkaasi macnihiisu waa sacaado markii la fiiriyo riyada, ha noqoto noloshaasi zawjkeeda ama caruurteeda, kuwaasoo u xaqiijinaya haweeneydaas wax walba ay rabto oo ay ku dadaalaysay. Sidoo kale waxaa kor noqonaya daraasaadkeeda, awlaaddeeda waxay noqonayaan awlaad saalixiin oo baaryaal ah. Xilliga ay arkayso uu arkaya ninka zawjka ah isagoo isku dayayo inuu dejiyo, uuna jecelaya markaasi xaaladaasi lagu jiro inuu ka noqdo markaasi waxa uu qofkaasi ka tagi doonaa shaqada hadda uu ka shaqaynayo xaaliyan, shaqo kale ayuu ku biiri doonaa kaasi oo khayr tira badan iyo maal tira badan uu ku helayo, kaasoo markaasi xaaladda noloshoodu mid sii horumarsan ka dhigaysa. Laakiin zawjkaasa riyadu ku jira saaxiibuljaah hadduu yahay ama suldaan, qofkaasi riyadu ku jira waxa uu weyn doonaa qeyb ka mid a saldaanadiisa ama aboodiisa qaraaraadka khaldan ee tirada badan ee uu qaadanayo awgeed. Waxaan ku riyooday zawjkayga oo ila guursaday anigana maanan caroonin oo markaasi kama caroon. Haweeneyda hadday aragto iyadoo aysan markaasi ku saamoobin markay ogaatay kadib in zawjkeeda uu la guursaday haweeney kale, dhab ahaantii haweeneydaasi waxaa ka dhigayaa waxaa jira arrin ka dhigaysa oo awood u yeelaysa in waxyaabaha nolosheeda si saxa ay u maamusho oo ay u idaarayso awlaaddeeda iyo familkeeda ay markaasi gaarsiin doonto inay seef noqdaan si kasta oo mushkilad iyo caqabad ay u soo wajahaan. Xilliga haddii ay markaasi barakayso ay salaanto zawjkeeda aysan ku tuumin arrin, riyadaasi waxa ay tusinaysaa ama xulmigaasi waxay la micno tahay inay jirto markaasi asmo oo ah asmo ama mushkilad ku saabsan kalsooni ninkii naagtiisa, kaasoo ay ku wareegsan yihiin ama darbigoodu yahay shaki fara badan oo ku saabsan dhaqanka zawjkaasi. Laakiin aysan waajib ahayn markaasi in lagu tuhmo markaasi shay ilaa ay ka xaqiijinayso ama ka xaqiiqoobayso shakiga markaasi taagan, si aysan markaasi ugu dhicin khalad weyn oo markaasi haddii ay ku degdegto urunt arrinta markaasi ku degdegto iyadoo aan wax buruxaana ama daliila aysan uhayn. Waxaan ku riyooday zawjkayga oo ila guursaday mid aan garanayo ama qof aan garanayo. Haddii haweeneyda ay guursaday ay tahay mid markaasi haweeneyda riyada ku jirta ay taqaano, haweeney qurux badan oo soo jiidasho leh, waxay ugu bishaaraynaysaa khayr in zawjkaasi camalkiisa sare loo qaadi doono ama shaqada la dalacsiin doono, sidoo kale inuu heli doono kalsoonida maamulaha dadaalkiisa iyo markaasi shaqadiisa sida u gudanaya awgeeda. Laakiin xilliga ay markaasi arkayso haweeneydaasi qaabkeeda qurux uusan ahayn oo fool xum yahay, ninkana uu caraysan yahay, guurkaasi uu ka xanaaqsan yahay, waxa uu ku dhici doonaa mushkilad ama warta weyn
taasoo ka dhigaysa in xoolo tiro badan iyo ganacsi badan uu ku khasaaro uuna u baahaya garabkiisa in la istaago oo markaasi si mushkiladaasi uga bixi lahaa. Mana helayo markaasi haweeneydaasi daacad ahayd qof aan ahayn oo garab istaagaysa. Haddii aragto isagoo guursanaya haweeney markaasi ay taqaano reerkeeda, xulmigaasi waxa uu la micno yahay inay siyaadayso isku xirka familka iyo kalgacaylka zawjkii xaaskiisa iyo ehelkeeda. Riyadan waxaa lagu ictibaariyaa in ehelkeeda markaasi wiil oo kale u qaadan doonaan wiilkooda, dhaqankiisa iyo markaasi akhlaaqdiisa fiican awgeeda, iyo sidoo kale sida ugu dadaalayo in gabadhoodu ku farxadgeliyo oo farxaddeeda ka shaqeeyo. Waxaan ku riyooday zawjkeeda la guursaday canugna uu haysto. Waxaa laga wadaa canugaasi waa risqi iyo maal. Waxay la micno tahay sidoo kale boqor iyo suldaan, kaasi oo markaasi uu nasiib u yeelan doono zawjkeeda ama ninkeeda. Xaaladoodana dhan fiican isku bedeli doontaa, laakiin ha noqotee kama maarmi doono zawjadiisa xaalad kasta. Hase yeeshee fursad ayuu markaasi u yeelan doonaa si uu si wacan isu bartaan, si wacan ugu qabsado, sidoo kale si uu ogaado sannado tiro badan oo ay usoo kifaaxaysay oo dartiis wax badan usoo samaysay. Haddii ay jirto mushkilad markaasi ay ku raaxaysanayso ama ay ku jirto qofta riyada ku jirta, haddii uu jiro markaasi mushkilad ka celinaysa qofta riyada ku jirta inuu uur qaado, waxaa dhow markaa riyadan ay tilmaamaysaa in ay heli doonto dhakhtar markaasi xalliya ama daawo lagu xalliya. Waxaanay soo diyaari doontaa inay uur qaado. Sidoo kale waxaa taa ay keenaysaa in ay aada isu sii fahmaan, isu jeclaadaan iyadii ninkeeda, maxaa yeelay dee caruur la-aanta waxyaabaha lagu kala fogaaday ka mid tahay. Laakiin haddii aragta iyada ooynaysa markii uu soo gaaro khabarka ah in ninkeeda uu naag kale la guursaday, waxay bishaaro u tahay, labadoodu bishaaro ugu tahay inay booqan doonaan beedka allaah xaramka ah, ha noqoto xaj ama cumraha u tagaane. Waxaan ku riyooday zawjkayga way furay, waxay aaminsan yihiin qaar ka mid ah hablaha in riyadan ay la micno tahay kharaab iyo burbur haweeneyda riyada aragtay, laakiin dhab ahaantii waa cagsigeeda. Waxay tilmaamaysaa aragtida haweeneyda inay sare ku noqonayso markaasi ama ay ku kormarayso furitaankeeda darteeda, inay geli doonto sacaado aada u weyn, taasoo markaasi xaqiijinaysa ama xamimaysa inay xaqiijiso waxyaabaha tiro badan oo niyadeeda ku jiray, kaasoo ay aaminsanaan jirtay inaysan marnaba xaqiiqo weynin. Laakiin maalmaha soo socda waxay u xambaarsan yihiin bishaarooyin tiro badan qalbigeeda wanaagsan iyo saafinimadeeda awgeeda. Sidoo kale waxaa meel fuuli doonto oo caddaad doonto wax walba haweeneydaasi ay dareemaysay xanuunaa, ha noqdaan kuwa nafsi ama kuwa jirkeeda. Sidoo kale haddii ay ahayd mid ka fog zawjkeeda, mushkilad markaasi dhexdooda ka dhacday awgeeda, waxaasi way iska dhammaanayaan, noloshooduna sidii dabiicadooda caadiga degnaanta ay ku soo noqonaysaa. Haddii ay ahayd haweeneyda markaasi mid xaamilada, waxay sugi doontaa canug mar dhow insha allahu tacaala. Dhalitaankeedana wuxuu noqon doonaa si fudud oo sahlan insha allah.